ganacsade maxamed dable ayaa casuumay ciyaartooyda kala duwan ee gobolkaasi saaxil ee ka qayb qaadanaya koobka ciyaaraha gobolada somaliland munaasabaddan oo ka dhacday hotel mansoor ee magaalada hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiiro mas-uuliyiinta gobolkaasi saaxil siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda gobolkaasi inta ay munaasabaddaas socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan mas-uuliyiinta kala duwan oo goobtaasi ka hadlay waxay sheegeen baahdii ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka aad iyo aad baan u faraxsannahay sidii sannadadii hore laogu xisaabtami jirayna maanta xisaabtii way iska beddeshay waxaanu maanta ku dagaalamaynaa oo aanu ilaalinaynaa sharafta gobolka saaxil ayaanu ku dagaalamaynaa insha allah waxaanu ku rajo weynahay inaanu ugu yaraan koobkaanu gaadhno anigu maalintii khamiis inaan soo duro salaasadii baan soo qoray inaa saddex ka badan doontaan sanaag wallaahi billaahi waan soo qoray way idin arkay maan umalaynaya ilaahayna way qulan rabar gacdo doona jikri shalayna waan joogay marka waxaad yeelaysaan insha allahu tacaala waxaan ku dadaalmay inaad maqashaan koojkiina iyo madaxdiinayna dhegaystaan hadiyo jeer dagaalkuna inaga ilaaliya dhammaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciyaartooydii sida kartida leh u muujiyey inay uga soo baxaan wareegii 88 ee una gudbaan wareegga 44 ee ciyaartooyda gobolka saaxil aad baan u salaamayaa fitbosha iyo basketbosha iyo orodada kaalinta qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ka gaagnay waa guul ilaahayna siiyey alxamdulilaahi rabbil caalamiin ayaanu leenahay alif shukran ilaahow adigaa mahad leh na soo gaadhsiiyey kaalinta taaniyan waxaynu leenahay ilaahayow na sii koobka yacni mafaajaa bay noqotay saaxil oo muddo dhexe aan laga filaynin maantana heer cajiiba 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 taagan ciyaartooyada kale faraha badan leh hadday difaaca yihiin hadday weerarka yihiin hadday goolada cali sacuud yihiinba intaba aad baan u bogaadinayaa ballanteenu laakiin maaha guushan aan ka badayna markaa semifinalka ballanteenu aanu koobka intaynu qaadno aan batalaala biij ku dabaaldegna insha allah waxaan leeyahay ganacsatada kale gobolka saaxil ka soo jeeda tilmaam buu idin yahay maxamed dable intaasaan isaga ku odhanayaa waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyarada reer saaxil ee ka soo qayb gashay ciyaarahan oo runtii kaalin fiican maraya gebagabadana waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa waxaan leeyahay reer saaxil baasha sida loo kala qadhisan yahay ayaa adduunyada gobollada iyo dalalku siday u kala lacag badan yihiin ayay ciyaartooyadoodana u kala tayo badan yihiin inkastoo aan la wadagelin tayadii la doonayay tayadii inamadu ay naftooda geliyeenna meesha way ku jirtaa waxaan leeyahay hambalyo anigu ciyaartooy baan ahaan jiray kooxda jeeyaan u ciyaari jiray maraydaan dhalan baana ka tegey intiinan ciyaaraysaa maraydaan dhalan ayaa ka tegey 74 baa ka tegey idiin rajeynaya insha allah bidnillahi kariim guul anigu intii karaakayga waa iimaan doonaa britolon waxay keentay guusha maanta ay dhallinyarada gobolka saaxil soo hoysay waxa aynu xidhnay iskoor aan lagaga badin baasidka habeenkii 9 gool baynu ku badinay cid allaa cid ku badisay ma jirto waxaan leenahay hambalyo hambalyo saaxil halkaa may soo gaari jirin may soo gaari jirin maaha inaa dhaaftaa la doonayaa macnaheenu maynaa ma imanin way gaari jirtay halkaa war koobka inay qaadnayn u nimi koobka inay walwaalanno dabawayna koob ku dadaalnaa weliba maanta rikoorkan aad xasileetaan waan idin xasuusinayaa ayo waxa weeyaan oo rakere tegey ma u taagnaa war caasimaddii baa geli hore hadhay caasimaddii hadi jirtay ee 5 sannadood koobka gacanta ku haysatay ayaa ka soo bixi weyday maxaan kulaadaa gruubkii u horreeyey bay gurbee tahay sportiga iyo haddee kubadda cagta ay tahayba inay maanta u soo gudbaan heer aanay markii hore soo gaari jirin annagu gobolka aanu barasaabada ahayn iyo simal faynal ma ahayn markii hore saabada iska tegi jiray horta waxa maanta farxada maanta inay halkan soo gaareen aan munaasabadan laga soo qabnay aad baan u faraxsannahay maxamed dablena aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan ugu mahadcelinayaa maanta wiina kulmiyey kulankaa wiina kulmiyey inaynu halkan
aynu isku dhiirigelino. Dhiirigelinta ka mid tahay insha allahu tacaala ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu guusha halkaa ka sii wadno, aynu dee finalka iyo u gudubno ina koobka qaadno, hadyeelo intan ka ballaadhan aynu haddii beydinkeeda leeyahay aynu kala helno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kastoo hawshan sportiga ka qayb qaadatay, hadday maamulka gobolka tahay, maamulka degmada hadday tahay, hadday tahay ganacsadayaal, hadday tahay cid kaloo dhiirigelin samaysiya tababarayaashu, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa isu imaatinkeenna kani noogu xigaa inuu noqdo kii aynu ugu dabaaldegaynay koobabka. Waxaan jeclay wax yar kanan ka yara idhaahdo arrin uu yidhi Mow Faarax, ninka Orda Maxamed Faarax iyo Somalilandirka, isagaan runtii noqonbaba world champion iyo olympic champion oo intana ka yaraa maalin, uu dhallinyaro u khudbadeynay ayaa wuxuu yidhi inaad guulaysato inaad guulaysan waxay ku xidhan tahay hankaaga iyo tacabkaaga.